Tobarka ku saabsan gargaarka degdega ah ayaa loo soo gabagabeeyay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland tobarkana ay ku qaadanayeen jaamacadda Adna Aadan. Ugu horeyna madashani waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiran isagoo sheegay in tobarkani qiimo weyn u sameynayo ciidamada ilaalada xeebaha maadaama buu yidhi ay ciidanku ka shaqeeyaan xeebaha iyo badaha Soomaaliland una mahadnaqay Murwaadna Aadan oo qayb libaaxle ka qaadatay tobarkani. Ciidanka badda waxaa loo yaqaanaa ciidanka ugu yar maaha dadii berri bin lah ciidamada koo dhan waxay yihiin waa berrigi inagu badda unah badda hawlweyn bay noo taallaa bal maqlaya markay dhaktaraddu markay inoo dhigaysay iyo mataqaanaa qofka adoon haysan mataqaana tan lagu leeyahay xumada iyo midna ee leeyahay qofka bal aad u gacanta iyo maskaxda ka shaqaysi wax badan bay noo yaalla inuu sugaya idinku mustaqbalka waa tiin dhiigga cusbayna bedeli lahaa saaxiibada la fadhiyay anagu waxaan maayaa inaan socono haway rag yar rabo inaan wax qabataan odayaasha kale waa agrimada aqoonta qabtaan iswaafajisaan idinka la idinka baahan yahay waxaan jecelahay ciidanka badda inaan hore u socono maa inaan dib socono insha allah anagoo ku cusbay waan wadi doonaa tababara iyo kuwa kale oo mid ah waxaan jecelahay inaan tababaro kale oo mataqaana baarista bilaaska ciidada la maro xitaa oo maraakiibta marka wax lagu qabto ay noqono kuwa gamcaha qalabka la gala ay noqono ay noqono kuwa iyagu baara wax sidoo kale madashani waxaa ka hadlay Marko oo isagu la shaqeeya ciidamada ilaalada xeebaha waxaanu ku dheeraaday faa'iidada ciidamada badda uu leeyahay gargaarka degdega ah oo ah buu yidhi badbaadinta nafaha bilaa'aadanka maadaama ciidamadani ay ka shaqeeyaan badaha oo khatar weyn u leh bilaa'aadanka. Doktor Raysoo Adna Aadan ayaa madashani ka warbixisay muddada ay casharadani ay bixinayeen jaamacaddeedu ay siinaysay saraakiishani ay saraakiishuna si fiican muddada ay baranayeen uga faa'iidaysteen aqoonta ay bixin iyagoo hab qoraal ah iyo hab toosaba ku bartay aqoonta gargaarka degdega ah. Waxaan jeclaan lahaa taliye halkan tababarada aanu kan waa mid yar oo 10 cisha waa tababar yar oo gaaban laakiin waxaan shaqaale isbitaalkayga qaar baa jooga oo ka barqaatiin noqonaya hadday aniga caawataydi noqoto wax loo daay marka la gaaro wax loo dardaarane. Waxaan jeclaan lahaa taliye sanadku marka aanu arday cusub qaadanayno inaad ku soo darsataan laba ama saddex ama afar tababar dheer la siiyo oo ay noqdaan ciidanka badda laanta caafimaadka unuggii halkaa aad markaa ka sii weynayn lahaydeen ayuu idin noqonaya. Laakiin waxay noqonayaan dad tababar adag oo saddex sanadood ama afar sanoodba ha qaatee inay adiga wax kuu idin soo bartaan. Gabagabadiina tobabarkan ay qaadanayeen 10 sarkaal ee ciidamada ilaalada xeebaha ayaa madashani lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale qalabka caafimaadka ee gargaarka degdega ah.